waa tahay dhegayste ku soo dhawow qayb cusub oo ka mid ah sahanka nolosha. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ugu soo biirtay xalqada maanta. waxaan idiin haynaa qayb aad u awood badan oo ku saabsan nolosha xiisaha leh ee jilayaasheenna halkan daaqsan. ha mogaanin inaad dhegaysatid jimco kasta isla xilligan aad horay uga barateen si aad ula socoti kuwan iyo kuwo kale oo badan. hadda fadhiiso oo ku raaxayso xalqadan sahanka nolosha, qaybtii hore ee sahanka nolosha. toqon yahoon, ma macalinkaagii dugsiga hoose ayaa ku soo baray sida gaariga loo wado. nacas yahoon. waryaa nacas, xaggeed ku soo bartay sida gaariga loo wado? sidee jidkaad u soo galaysaa? aamus mooge, haddii aad ogaan lahayd waxa kugu soo socdo waad aamusi lahayd. isii saacaddaas kabaha iyo weliba silsiladda sida ugu dhaqsiyaha badan. maxaa jira, miyaad soo waalatay? ma maalin cad ayaad i dhacaysaa? sida aad maalinta cad u soo gelisad hubka daaqsan ayaa anigana kuu dhacayaa saaxiib. oo adigu ma booliis ayaa tahay? waad hadal badan tahay adigu. soo bixi alaabta aan ku dhahay, bixi. ha igu qasbin inaan anigu xoog kaaga saaro, ma fahantay? waayahay waayahay, waa kan hoo oo qaado saacadda iyo kabahaba. haa, looma baahno in alaabtan qaaliga ah uu dhiigga soo gaaro. dhiig soo gaara ah? laakiin waan idin siinayaa wixii aad u baahnaydeen. kabahaasi waa qaali, saacadduna waa noocii u dambeeya oo waa dahab. naga dhaafaya akhi. lacagta aan madaxaada ku qaadanayo ayaa aad ugu sii badan. madaxayga ah! maanta meel aad u baxaysid ma jirto saaxiib. maanta waxaan kugu dilaynaa qoryihii aad adiga suuqa madow ku soo gelisay daaqsan. waxaan filayaa inaad alla dembi dhaaf weydiisatay oo aad diyaar u tahay inaad eebba hor istaagtid. qaybtii hore ee sahanka nolosha. doontii ciidanka ilaalada xeebaha way maqan tahay, iyagaa xaday. oo mid kale ma heli kartid miya? nasiib darro, hal xabo un baan haysanay, iyadiina way qaateen. sidaasi maaha, sidaasi maahan, waa ka xumahay aminoy. baxi dhaaf, ayla hadlin martanba, hayla hadlin joofle. weligaa igamaadan caawin korinta caruurta, markasta adiga jaadkaaga unbaad iska cuntaa. baxi dhaaf, idhaaf joofle, warkaaga uma baahni. alla rabbiyow, abshir abshir, alla rabbiyow, waan ku baryayay badbaadi wiilkayga. qaybtii hore ee sahanka nolosha. hub miyaan u baahannahay anaga? dabcan haa, abshir, hadda adiga ayaa noogu fudud. macnaha adiga ayaa kor aadaya, annaga intanada kale waan ku difaacaynaa oo qoryahan kugu ilaalinaynaa. alla rabbiyow, meel kasta hub ayaa yaala. idinkan hub ayaa haysatiin, iyagana hub ayay haystaan. qofka dhexdiina ku jira waa aniga, soo ma aha. isdaji oo ka fikir lacagta iskuulkaaga ee aad halkan ka heli doontid. haye dheh, salaankii waa la dhigay. haye, ful dhaqso. deg deg abshir, deg deg, inta aysan fahmin inaan halkan joogno oo aan markabkooda fuulayno. wah, waan daahnay. alla rabbiyow, qoryaha aniga ayay igu soo jeedaan. maxaan sameeyaa? ma boodaa? maxaan sameeyaa? alla abshir, xabad baa lagu dhuftay, waa la toogtay. ina keenaa meesha isaga yaacna inta aysan idilin nimankan. ina keenaa. maanta iyo sahanka nolosha. alla rabbiyow, marka sidee ku heli karnaa abshir? halbad intaad
ragnimo iska baartid xalay imow joofle maxaad mar kasta waxaan xun u sheegtaa alla rabbiyo waxaan oo dhan qaladkaaga ayay ku dhaceen jooflow sidee aniga khalad ugu leeyaa aamina abshir wuxuu ku maqan yahay wuxuu soo raadinayaa lacagtii iskuulka adiga ayay shaqadaadu ahayd adiga ayaa aabihii ah sow ma aha shaqadaadi midaas jooflow alla rabbiyow naxariisa wiilkaygii abshir dirir manaa dirtay doontii ninka kalluumaystuhu lahaa haa mar hore ayaan u diray managa hubtaan inaan isticmaalno doontan ninkan kalluumaysatada ah waxay wataan doon aad u dheeraysa ma iska fadhiisan karno oo gacmaha isma saaran karno waa inaan ugu yaraan wax uun isku daynaa xasan ii waran hibo waan ku faraxsanay inaan ku arko adigoo fiican oo caafimaad qaba waan maqlay arrinta abshir iyo xaaladda burcadbadeedda haa waan go'doonnay burcadbadeeddii ayaa xaday doontii ilaalada xeebaha haa iyada xataa waan maqlay waan ka soo kabsan doonnaa insha allah inta la gaarayo qolooyinka dayactirka ee xafiiska dowladda ayaa inoo keeni doona doon kale oo ma doon kale ayaan haynaa haa bakhaarka ayay ku jirtaa oo waxaan ka shaki qabnay inay imaan doonto maalin maanta oo kale ah oo ma waxaad leedahay ciidamada ilaalada xeebaha ayaa hadda wiilkaygii soo raadinaya ma sidaasaa haa xaqiiqdii aamina waan kuu keeni doonaa abshir insha allah hibo rumiya ma kaa dhabaa alla ilaawii soo badbaadi soo kuma qurux badni moogay saacaddan qurux miirin ayaad tahay waad ku soo baxday aniga sideen ku ahay kabahan ma u ekahay in aan ka tirsanahay qolooyinka lacagta leh ee tujaarta haa wallaahi xaqiiqdii waad u eg tahay waxaan hayaa kuwo kale oo yaala meeshii aan kuwanba walaalayaalow ka keenay waan idin baryayaa waana idin siin karayaa waan idin siin karayaa warkaasi waa laga soo tegay mooga saaxib bal eega sidii u dhacay ninkii awooddi badnaa bal iiga sheekee anigu weligayba waxaan ixtiraami jiray ninkan mooga ah oo waxaan rajayn jiray in aan maalin un u shanqayn doon waxaan ku leeyahay maanta waaye maalintii aad ii shaqo bilaabi kartid noloshayda ii badbaadi ii badbaadiya akhyaaray waan idin baryayaa ii badbaadiya wallaahi waan ku raaxaysanaynaa inaan maqalno isagoo noloshiisa naga tuugaayo waan ogahay soo maaha aan hawsha kala tuurno waan hubaa in mudanuhu uu sugayo in madaxiisa loo geeyo waan idin baryayaa akhyaaray waan idin baryayaa lacag intaad doontaan ii sheegta waan idin baryayaa qiima un ii sheegto iska kaytaaya allah sugdeeyataaya madaxaada ayaan rabnaa marka hadda shahaado sababtoo ah waxaan rabnaa in aan hawshan soo gabagabayno qof kasta qiima ayuu joogaa ulna qofka bini'aadamku noloshu qiima ku leeyahay ayay tirina hadalkaa iska khasaarini mooge kama soo horjeesan doono qofkana soo diray ma lumin doono kalsoonida ay nagu qabaan dadka qabtaan shaqadeenna oo kale saaxiib haye mooge marka qaado wakhti yar oo aad ku ashaadato sababtoo ah daqiiqad gudaheed ayaan madaxa kaa jaraynaa la iska geytaayaala maanta daqiiqada gudaheed maad ileedin adduunku qofku nolosha mana ku leeya madaxa burcadbadeeddu kuma farxi doono arrinkan waan khasaarinay waan u sheegay in carruurtani aysan weli diyaar ahayn alxanuun badina bal fiiri dhiig badan ayaa ka baxaya ma noolaan doono waa inaan doonta ka tuurno doonta kama tuurayno bannaanka ayaan geynaynaa meel barriga ah kadib maxaan samaynaynaa ma inuu meesha ku dhinto yaan uga tagnaa icaawi oo meesha dhaawaca ah cadaadis saar waa inaan dhiigga joojinnaa sabab walaalow meel xun ayaa dhacda xanuun badanaa isdeji isdeji abshir waxaan isku dayayaa inaan dhiigga joojiyo waan ku baryaa u sheekooyaday inaan jeclahay waxaan rabay inaan ka caawiya lacagta iskuulka u sheeg cunug yahow tabarta ha iska dhammaynin ee aamus waxa keliya oo aan rabaa inay ogaato inaan si ku talagal u ceebaynin markaan aadayay burcadbadeednimada aamus way og tahay
wariya abshir abshir ila joog oo indhaha isku xirin ha seexanin abshir abshir toos yaa rabbi naftaa ka baxaysa waan kuu sheegay sidii uu u dhiig baxay inuusan badbaadi doonin ah naga aamus adiga abshir abshir toos waa kuwaas doonta soo wada way soo dhaqsadeen marka akhyaaray waxaan ka daba tegaynaa burcad badeedda ulajeedadeennu waa inaan ka hortagnaa oo aan muhiimadda siinaa inaan ka hortagno ilmaha yaryar sida abshir oo kale inaysan dembi noocaas ah gelin hibo adiga ma baxaysaa madaxa burcad badeedda ayaa ku afduubtay waa inaad isbitaalka aadaa si marka hore xaaladaada caafimaad loo hubiyo aniga laftayda sidaas ayaan qabaa waad ku mahadsantihiin inaad iga walaacdaan daahir iyo xasan waan idinkaga mahadcelinayaa laakiin waa inaan arrintan sameeyaa maadaama aan ahay madaxa ciidanka ilaalada xeebaha waan ku qasbanahay io aamina waan caafimaad qabaa anigu ma idin raaci karaa waxaan jeclaan lahaa inaan idin caawiyo bal si aan goobjoog ugu noqdo wixii igu maadda badnaa intaan noolaa aniga laftayda waxaan jeclaan lahaa inaan idin raaco ma haddaad iska dhigaysaa nin waxtar leh yah wax kale ayaad tahay wallaahi jooflo ciidamo nagu filan waan haysanaa jaafle waadna mahadsan tahay waayahay baxa akhyaarey annaga intayla kare halkan ayaan sii joogaynaa waxaan sii aruurin doonnaa qaar ka mida kalluumaysatada oo halkan ayaan idinku sii sugi doonnaa haddii ay wax kale soo baxaan waan soo dhowaynaynaa middaas dirir mahadsanid allah ha idinka rab galo aamiin alla rabbiyow noo naxariiso rabbiyow abshiru naxariiso khayr ayay noqonaysaa saaxiibey kheyr kheyr insha allah niyadda kheyr u sheeg xaa wakiil ma aqaana inay wax xun dhici doonaan ayaan dareemayaa aniga runtii sidaas ayaan dareemayaa walwal ayaa igu furan saaxiib aamina saaxiib xumaanta lama rajeeyo ee kheyr ayaan alla ka rajaynaynaa insha allah waryaa mooge madaxa si fiican u toosi oo dhibka jooji dhallinyaro waa idin baryayaa dhallinyaro naga dhaafa hal farumniga jar waa idin baryayaa gacanta iga wada goynina dhallinyaro waryaa waa amar adagoona na soo fari in aan madaxa kaa jarno oon u dirna iyaga ee hadda dhibka dhaaf saaxib waa idin baryayaa waa idin baryayaa waan isbeddeli doonaa waan iska dhaafi doonaa ganacsiga suuqa madow usheega cabdinuur inaan isaga u dhaafi doono faa'iidada iyo xataa wax kasta ha qaato iskakay dhaafo waa idin baryaya dhallinyaro allaallaallaa waryaa waay cabdinuur waan ogahay waa qofka madaxa iyo idiin soo diray waan ogahay anigu inu isaga yahay saaxib wakhtiga ayaad naga luminaysaa waad og tahay inaan mashquul badanahay na caawi aanu ku caawine haa waryaa waxaan rabnaa inaan adigoo dhan aakhiro kuu dirno madaxaaga keliya ayaan rabnaa waa idin baryayaa waa idin baryayaa allaa waa idin baryayaa wakhtigii wuu dhammaaday baangaddan way af badan tahay hal mar uun baan ku dhufanayaa kadib way isku dhammaanaysaa madaxiisana waan haysanaa haa waa sax madaxa oo dhammaystiran ayaan u geynaynaa iyaga sidii ay ballantub ahayd haye koo labo wariyaada wariyaada gacmaha kor u taaga gacmaha kor u taaga haddii kale waan idin tooganayaa ka ag dhaqaaqa mooga isla daqiiqadan waxaan idin dhahay ka ag fogaada ka ag dhaqaaqa mooga isla hadda madaxa burcad badeedda miyaa tahay wayba fiican tahay haddii aad itaqaanaan oo waad og tihiin inaan hadalkayga hadal dul saarin ka ag dhaqaaqa oo ka fogaada mooge saaxiib shaqadeenna unbaan haysanaa annaga madaxiisa ayaa nala soo diray waa iga digniin mar kale ayaan idin digayaa kow labo haye haye waan ka dhaqaaqaynaa waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay oo waad mahadsan tahay madaxa burcad badeed alla khayr ha ku siiyo alla waad mahadsan tahay anigaa mudan
abaal ayaan kugu leeyahay mooge, waana ka soo doonan doonaa mar dhow, ma i fahamtay? Ha, waa runta, abaal ayaad igu leedahay, waa hubaal, waan hubaa, waa hubaal. Hagaag, hadda maxaad jeclaan lahayd inaan ku sameeyo labada nin? Ha, qof ayaa u soo diray inay madaxayga iga gooyaan, hadda waxaan rabaa in labadoodaba madaxa laga jaro oo isla ninkaasi loo diro. Maya, naga dhaaf heemooge, wax garad iska dhig saaxib. Aamus suriya adiga ha hadlin. Aamus! Soo qabta! Waxaan rabaa madaxyadooda oo keliya. Ka quuso saaxib, abshir ma badbaadi doono. Yaa dhintay oo booskiisa dhakhtar adiga kaaga dhigay? Anigu waxaan ahay nin xaqiiqada og. Canugu waa dhiig baxay. Haa, laakiin weli wadnihiisu wuu dhaqdhaqaaqayaa. Waxaa laga yaabaa inuu miyir beelay uun, laakiin weli wadnihiisu wuu dhaqdhaqaaqayaa. Libaax badeedyada dadcunka ah ayaa ina soo raaci doona marka ay uryaan dhiigga. Waa inaan tuurnaa. Maya, ma tuurayno. Ma badbaadi doono cunug. Mar kale aan kuu sheegee, adigu dhakhtar ma tihid. Saaxib, adigu qalbi adkidaa. Abshir, waa ilmo yar. Anigu runta un baan aqaanaa, cunugan yar way u dhammaatay aan tuurno. Waxaasi ma dhacayaan. Markan aan u codayno inta rabta cunuga in la tuuro, gacanta ha taagto. Kow, labo, saddex, afar, shan. Adiga iyo abshirna waa isku kiin dara. Codka waan kaa helay, waan tuurayna. Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Way ku ciirsantee taaladu, cayn wareegsantee iyadu. Alla rabbiyo, allow ciilka iga bixi. Aamina saaxiib, maxay tahay heesta murugada leh oo aad heesayso? Wax walba wanaag ayay ku dhammaan doonaan, ee nafta qeyr u sheeg. Haa wakiil, ma u malaynaysaa inay xilligan gaareen meeshii uu abshir joogay? Ma garan karo runtii saaxiibay, laakiin waxaan kuu ogahay in Hibe iyo kooxdeeda ciidanka ilaalada xeebuhu ay dadaali doonaan intii karaankooda ah. Haa wakiinay, aniga ayaa wiilkaygii halkaa dhigay. Aniga abshir kod ku rido halkaa dhigay. Maya, maya saaxiib, sidaa hadhihin, sidaa hadhihin, wax walbay hagaagi doonaan. Maya, waa runtaydii, wiilkaygii waa ilma yar, laakiin aniga oo waalidkiis ah maanan kaalmayn isaga. La rabbiyow, qaalidaydii wuxuu go'aan ku gaaray isagu inuu lacagta iskuulka raadsado, sababtoo ah aabbihii waa waxmatare. Jaad cunista un karanaya xaawakiinay, aad ayaan u daalay. Intii karaamkayga ah waan isku dayay, si xad dhaafa ayaan u shaqeeyay. Alla rabbiyow, fiicnaan lahayda haddii uu Jooflay caawin lahaa isaga. Joofle, runtii waxyeello ayaad u geysatay reerkaaga. Wariyaa iga aamus. Oo ma runta ayaad u adkaysan kari la'dahay Joofle? Warfa, xaaladda waad uga sii daraysaa uun. Naga dhaaf, bal aan xaaladda dejinno. Haa haa, waa fikir fiican. Aan isdejinno oo aan abshir u ducayno. Rabbiyow u naxariiso, adiga naxariis badana ahe. Aamiin, aamiin saaxiib. Waan baxayaa, ee Suhayb ayaan soo fiirinayaa. Hani ayaan uga soo tagay. Waan soo laabanayaa saaxiibay. Isdeji, isdeji. Waa caadi saaxiib, waad mahadsan tahay xaawakiin. Aamina, aamina, runtii waa... Dhegayso, warka hadda iga jooji Joofle. Xiiso uma qaba hadda. Wax kasta oo aad sheegtid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u ducaysid abshir si uu si nabad ah guriga ugu soo laabto. Haddii kale, ani iyo adiga waynoo kala dhammaatay Jooflow. May maqlaysaa? Aga, oo ninkani muxuu qaban la'yahay taleefankiisa? Qof ayaad shaqo yar oo fudud u diraysaa, haddana way dahayaan miya? Waxay ahayd inay warbixin isoo siiyaan xilligan. Aga! Cabdinuur! Haa, guddoomiye, sidaa tahay ii warran? Waan hubaa inaad maqashay howlgalka ciidanka ilaalada xeebaha. Waxay aadeen inay ka hortagaan howlgal burcad badeednimo ah. Ah, haye! Soo xaalkaagu ma fiicna.
هيا مودانه باكد ايان اسيدا عبد النور ها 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 اني قاعد اسكله ايكن ما هتسند واد بحي كرتا ما شاء الله لكن ما حد كو دلبتي سنتوقا وين قدومي عنتدي دقاقه يا كجرتا ما شاء الله دقاقه سي واحد بدن بيعونان سو سيده اسمها ها وي عنان سيده الى تها قدومي واي وان لابنيا او وحن سوغيا ورك في عن اي سو شيغي دونان حسن يا كوخديس الله بلايا دعدي حالك سو مفعنا عبد النور انا قيلان مقليا ها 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 وان يرحن سنهي وحن املينيا ان ان غرغا اد دور مدن قدومي اسل حدا وايا ولالكي وان كحمهي رنتي وي كا موقتا او وجيغا دربو اسبدلي وان سيب حيا قدومي او انت ديغا ما قادنيسد ميا عبد النور مس قف ايان كوغو سو ديبا حافده كوغو كينا مايا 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 قدومي لما باهنا انيغا ايا غرغا او قادنيا نبدا قدومي وايا عبد النور ولالكي الله كو عافي والله وحس وح ادي اد لوليا بسم الله الرحمن الرحيم أخياري فضلاً وائد بريا يا عد بحين تازدب وقفة كرة أبشر وائل مير وائل مير أميد وكرة واض أركتان سيدا لو توقتي مبت بادي دون مدى اسمان نقانو وحا وقفي عانا يان سمين كرنو وائنا نسينا فرصت وقرمات سيدا صورتنا سيدا جراء ونغط وراء دون تعيدنك إلى لذا حيبها يا دن كان أسوأ سعتا محا لكن دون تودي وان حدنا إيه حقيقة هلين دون كلي ها نيه وصونا ما دون متكملة يجا هل دون باثالا ويسكع الدهين إيه بين شيء جين نعلى شيطان كيالي وإن المشكورنا سينو بتشستين محا يلا مركا أنا أبشر بناك أو تورو ويارك دونان وين بتبين دونان ها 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 سيدي واحد كيهين أخياري كما الله بنينو إسلام وضع يهوري وحا إمو قصا ودوني سائنا أنه ودن لغا قبطو وحرس أنقلو حال كلمة ترو أخ صاحب وينا قوات دك دك قاتا نمكي ونوش ونوشين أخ هيا واي هيا أنبيها كتورنا مركا هيا هورورن كل يهوس بما بتبادي الهين سك أنجا كده إذا بتبادي ده أحرى عنك إيه هيا هي لكن لحصو وانكحو ماهي أبشر رنتي وانكحو ماهي وانكوصو دعيني يا إن الله أكو بتبادي Yes. Allah, suku hasi wa mahi biya ikuturen. Allah Rabbio, kufayu egihi. Allah, kufka hasi wa abshir. Wa hasus tadar ki ukul bisna. Allah Rabbio. Danki kala usi suadan ayega. Ina kena ambet badin ya abshir. Burad badedu, wa ibhasan donan. Hadi ansida siyelno. Shakadeno wa inan burad badeda qabana. أني يا تليك أهمشان أو واحد ده هو أن بتبادلنا هنا عمشن وأمر كي جتاسي بالله عليكم وائل مير ما كخلدن وائل مير أو قاصدين أو برعد من مأذن قف ولبا قلت وقلا أنتم نولي أنا جنو قلت أيام قلي ربنا هدي أن أبشر بتبادلنا أو أن برعد بدأت كده وقلي وينه واحد صوب بتبادلنا هنا عمشن قف كست أو فكر كاسميت كدوان قبة حر أيو يا إنه دون تكبوده أو كده بده بعشر برعد بضيعته موجي أو مر هراء أياد بقول قتيمد ميا حد أيام بدن كبيها أسي سعودي موجي محاكو قد عيب الإنشاك وحبا arintani waxba lagama oran karo nabara ayaa ka muuqda mooge dharkuna waa ay ka jixjixan yihiin mashil gaari ayaad gashay waxa jira sheeg bal hadal makaray waxa makaray maya aba ka yaab mooge mutuuga ayaa ku soo weerartay lawa
وعيال السوقين يا أون هايستي لورد في دهانه ويرك يا أني جاي وسوق قادين الله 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 أنا وحان تسي ما رح توقف كأنا هاي أمدن كودا يان مرسي هاي مرك هدي أت سدان وأكت هاي أو أت وليبة هاي قف كتوس وح أت هاي يجون السدان نقدين وابط هاي سا أو حنون باب كام مقدين الله وحان ليه كرا قل هذا شيء كود اسمه هايستو حبه حبه دي ما هايستو ونفر نفر هي بحيست عمله هاي سيدي تايبان وش قيست حد يقول تقان يعني رجلاي الله موج بوتشد والجوي قان وإن هذا حد إيش بتالك أدا سي حالة ضاع في موضوع حلوة سقط الله وان إذا نقول أن حلقة بس بالي حلت ما تين وان في عنا دور أي كيدا عسير بهي مساو تبير بس لي قرش فدا سايوير ترى الله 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 سريدي بل دير دير الضب كي مرمر حقا فيرا هيا هيا بيا أيان كوسو ديرنا يا سيئات بوقت وقو دقتي تواد عافي ماذي دونتا إن شاء الله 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 حاوكينا يا الله واتان كوغا الله سيداسي يال أنا بيقو يالان بوغا عندق الله باريا يالغا سيقو ترنا هاي موغي وبوليس كمكو دعويسي نيمان كسيدان كوغالي أنا سيداسي ومشاقية معاني لكن توغداسي مهلي توانا فرصة دنبوية عني جايقو سوى ويراران أما بايقو سوى ديرادان قفكي سوى ديرينا يا مدح أواها مقراتي مركو دياني مقا عايقا مقلا يا سابت قو تاقاني واقو قريري توانا والله يا بالله يا تالله وحانكو لينك هاسي مركو مقا عايقا مقلا ويسوك هاشي توانا كاري يا حرب اسكو سيدي بالقرآن سوى سوتيدا مركه waxay u galiyeen jaakadii badbaadada si uu san u qoosin laakiin biyaha ay ku rideen hadana waa iska cadahay taasi in ay ugu tala galeen in ay anaga nu habsamiyaan abshir abshir mana afsanaya ma hubo balina keenay aan tagtay gulaabane anigu inuu dhintay ay la tahay ee ina keenay aynu ka daba tagna burcad badadaasi sheekadan mar dambe ma rabo inaan maqlo إنا كان عن أبشر كجارسين لإسبيتال كهدا صباحا أبشر أتكيسا أبشر إسبيتال كعيانكو جينيا هو يضع ترتدو أتكيسا أبشر أبشر وانكو بريا يا أتكيسا واه واه سعة جيب له أي كوب لابتي قبتين الشنات إيه سهان كنولشا وحن سوكر الله أنه واحد لعدونا مركحيقا وحن إلهي كبرينا إن أبشر وبدبادو وحن سيدوك لسوكر الله أنه وحك أنه لعدونا موغا يا عبد النور أو نحيا قناعسي شرع دراه إيه سوق مدو كلا سعو تضبات كسو سعودة سيادو قاتد كواسي وكوكلا انت حلقا سيلقا قاريو waxaan soo aragnay ciidanka ilaalada xeebaha oo soo badbaaday Abshir kadib markii ay kooxda burcadbadeed ka tuureen doonta ma u maleeynaysaa in bulshada faa'iido ku qabto ciidanka ilaalada xeebaha ma u maleeynaysaa in bulshada ay faa'iido ku qabto ciidanka ilaalada xeebaha hadii ay jawaabtaadu haa tahay sabab hadii ay ma tahayna soo raaci sababta fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354 ku bilow magacaagii iyo meesha aad joogtid wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan nabadgelyo saxan